إنا لله وإنا إليه راجعون وحان كتع سيدين يا ضدكي وحكوية اللوبي وإيه أدن بي مالمه أدن بي قبل كالصول اللي قول لاي سيد ضدبان يسي توصبا لول ليني شان يطبان كاسان نو بقول يدور يطبان قف وحاكو ديلي وآن لقرانين وركيدا وحا عديي ضدكا مدهرادة ما تدى عرورها الدشيكا توس لولا دعا يدقى حطورا دون كمالي كدع دي مترتو هداني فلسطين كدعين جراد عبد الرزاق محمد عبد الرحمن او كمدا او ديا شردقا كقبل كالسناقة يا وحا وكاها اللي حالة دا مقالة دا لاس عانود احرون تقبل كالسول وحنا جراد كوغو هرين وكتع سيئي يددكي هالكاسي كل انتي يكوي كودا وعمي باع isagu ciidanka Soomaaliland ku eedeeyay inay geysteen gabad fallo xasuuq loo geysanayo shacabka ay arintaasii waxa uu dusha uga saaray Soomaaliland ciidamadooda isagoo sheegay in ay arintaasii oday dhaqameed ahaan ay ka xun yihiin ayaa garaadku waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gobolka Sool ka jira isagoo ka faaloonaya ay yihiin kuwo dabada laga riixayo isla markaasna aan loo baahnayn sidoo kale waxa uu xusay in arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliland iyo waliba xuduudaha ay sheegeen ee Ingiriiska ay ka muhiimsan tahay Soomaalinimadii iyadoo xasuuqii halkaas ka dhacay uu sheegay in ay ahayd arrin loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto marka ugu horeysa halka waxaan ka salaamayaa Soomaali dhamaanteed meel joogtaba waxaan ka socotay ama 15 sano u dambeeyay gobolka Sool degmada Laascaanood waxa Soomaali dhamaanteed ay markhaati ka tahay meel joogtaba waxay markhaati ka tahay in degmada ama gobolka Sool u tacadiyo badan ay ka dhaceen oo nooc walba leh kuwaas oo ay geysteen nimanka reer Soomaaliland ama isku magacaabay jamhuuriyadda Soomaaliland arrintaasoo ah talagal ee lagu talagalay lana qorsheeyay si dadban iyo si bareeraba in dadka wax looga qabsado loogana argoosto iyadoo aan la garanayn waxa sababay Soomaali dhamaanteed waa iswada dishay meel ay joogtaba waana lagu kala bogsaday arrinkaas marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan caddeeyo قضيه Soomaaliland Soomaaliland dad maah qabiil maah waa dhul dhulku waxa uu la baxay qarbi iyo dawladda foreigner oo ingiriis uu ka koow yahay iyo ajnabi reer yuruba dhulka Soomaali hore u jiray dadkuna hore u jireen dhulku marka dhal ingiriis maah laga mar dhalin ingiriis waa dhul Soomaaliyeed anigu oo ku hadlaya magaca beesha maxamuud harti ee warsangeli bahda dhaqanka iyo bahda aqoonyahanka guurtida dhalinyarada bulshada qaybaheeda kala duwan dhammaanteed afkoodii beesha maxamuud harti aanu ku hadlaya mana eegan doono waxa halkaa ka socda waxaanu fiirsanayno maaha maxamed axmed ciise kalsan tv boosaaso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydi